Tunda Yekwa وقابل سنها سياسة أميسوم أيام مانت كاقب غلي دوت أي سواق من قابيان حرون تا تلسو جينين تا صوماليات اللغو قبتين مغالا دا مقدشو علميات كساب سن من ديت كا أي كجوغان إذا مدى أميسوم صوماليا وحنا كسو قيب غلي وكيل كسو عدي أميسوم يدو هالكا سؤال أي كوي ديين حلبانو كتر سن دولد دا فضرالكا صوماليا يسدو كلي سياسيين kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay goobjo ka ahaayeen gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guray Haaji Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Qorsheel iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Cabdi Qadir Siidi dood cilmiyeedkan oo ay ka soo qayb galeen warbaahinta qaybaha kala duwan ayaa waxa halkaan la iswaadaarsaday oraahyo ka turjumaya ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya wixii ay Soomaaliya ka qabteen xagga amniga iyo xagga mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madasha ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan رقتان وارو وتاجن المربع بعدوك جل يحلسه وبدأ يسوق ينتم سرق الليسه محجرة لا يلاحظه سازت ما تضربنا قلنا واحد من كان أظن بينه أنا قدام هاي حرارة تين تاج واحد كلام ماها براني لكل شيء جنن هنا المربع بمارك تاج واحد يبتين كتيرة أما واحد صمام لكل صعدة أما مربع لكم هاي تين تاج هنا يسميه dood furan doodaas oo ah dadku inay wax su'aashi qabaan meel kasta waxaan u tagay kasta gashay in ay laga kaafin karo oo maartii muddo loo soo fadhigi karo marka maanta maadaama aan xusnay ama san xusnay waxaan nala socda oo ama noo yimi u qaybsanaa siyaasadda ayaa inoo yimi waayo waa la kala qaybiyay maana siyaasadda laga dhigay maana waxaan ka dhigay this year twice and thank you very much for your very frank views. And I also want to be frank, even though I work for the AU. And as a Nigerian, I think I owe it to you to be frank, to be honest. And your question was about whether the government was actually really building up the armed forces or it was a project. And I want to give you the real answer from what I feel somebody who works with inside. aad baa u mahadsantahay su'aasha ay weydiisay su'aal aad macna leh weydiisay waana ku karaamaysan tahay laakiin su'aasha aad marka aad dib ugu laabto arrinkan ah aad weydiisay oo ah in project uu yahay mashruucan oo ama inay dhab naga ahayn annaga inuu mashruuc yahay oo dowlado kale ay wataan ama inay dhab naga tahay in aan annaga rabno inaan ciidan Soomaaliyeed labiso anu waxaan kuu sheegaa inaan rabno inaan ciidan Soomaaliyeed labiso ayaan kuu sheegay. I think what we need to understand is that Somalia has progressed. Whatever you say, this country is moving forward. Like I said, I first came to Somalia in 2009. When I first came, I used to sleep in the bushes. I couldn't come to places like this. I am now here with no fear. I'm now here in the midst of you. That shows that security is working to some degrees. dibiyadi duurkaasi aan jirin meel aanu ku heynay meel wax ka cunnay meel wax ka cabna midna ma jirin marka waan ku faraxsanayn buuro shaqo adag oo aan ku jirnayay maanta bal aan buuro meesha aan joogo idu graftiin meesha aan joogtaa iyo meel aan shaqo ka cabi kartaa iyo meel aan ma mari kartaa shaqo weyn oo aan qabanay way waan ku faraxsanahay shaqaas waan sii wadaynaa shaqaasi. I would also say that if you look at the security forces you have now, both in Mogadishu and across the regions, they have increased their capacity to the extent that we now, as AMISOM, fight side by side with Somali forces. And I think it's important for you to understand that Somalia has reached where it is today, not just because of AMISOM, but because of the fact that we have Somali forces working side by side. I mean, and these are forces, I can tell you, sometimes do not have food, do not have water. We have to share water with them on the battlefield. Your troops, the ones that we think are not really that up to par, are people who are sacrificing for this great country. Now, what I would also say to you is that
we now have something that shows us Somalia is ready to take off. And what is that? I think that document is a transitional plan. Waxaan ku sheegayaa waxa weeye Soomaalida hore horumar weyn bay sameysay. Soomaalida taqaanayna maaha Soomaalida maanta joogta. Ciidanka aad leedahay Soomaali weeye oo saakiin weeye shaqooyinka ay qabteen cid qaban karto adduunka qaban karto ma jirto. Iyagoo aan raashin haysanin oo aan biyo haysanin bay dagaalyahana yihiin, si fiican baynu dagaalameen, waa wada shaqeyn, waa wada dhimanay, wax badan baan wada qabanay, waana wadanayna wada dhamaanayna. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji horeyna u soo noqotay ee wasaaraha kuxigeenka dalka ahaydna ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii federaalka Soomaaliya uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji aad baan uga mahadcelinaynaa waqtiga ayna siisay. Xildhibaane, bal maanta xaruntan tala soo jeedintu waxay qabatay dood ku saabsan oo ay doodaas ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo wasiirro horey xilal hore uga soo qabtay dowladda. Doodan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan mandate-ka ay ku joogaan iyo sidoo kale waxa ay Soomaaliya ka qabteen intii ay joogeen. Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in ciidamada AMISOM ay geysteen tacadiyo. Adigu waxaad haatan ka mid tahay jiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya, bal arinta wax sharciya oo baarlamaanku uu ka soo saaray oo la xisaabtan dhinaca shacabka ay dhibaateeyaan AMISOM oo aad samayseen haddaad tihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ma jirtaa? Waana ka jawaabeen, laakiin annaga baarlamaan ahaan run ahaantii dood gaara oo aanu ilaa hadda u furnay ma jirto. Tacadiyadooda hase yeeshee mar hore waa laga hadlay, gaargaar waa looga hadlay, dacwadana waa la gudbiyey oo wasaaradaha ay khusayso ee dowladdu waa gudbiyeen. Waana jireen niman ma garanaysaa dunuub kala duwan, maaragtay dalalkooda maxkamada lagu saaray. Waa waqti waxa lagu jiraa hadda, runtii ay dareemeen iyaguna in dadkan xuquuqdoodii ay xaq u leeyihiin. Cabdiqaadir Siidi oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaan markii munaasabaddu ay soo idlaatay wax ka weydiinay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed dood cilmiyeedkan ay maanta soo bandhigeen. Runtii waxaa ka soo qayb galay sarkaalka u qaabilsan AMISOM, ninka ugu sarreeya dhinaca siyaasadda oo ah wakiilka ama maxaa ku jiraa xafiiska ninka ugu sarreeya maxaa ku jiraa siyaasadda ee AMISOM, AMISOM Political Office, waa nin la yiraahdo Dr. Batutu oo asalkiisa hore Nigerian ah. Ninkii hore Ugandaisku ayaa lagu bedelay, Xaaji Sabi Rumbi ayaa lagu bedelay saaleligeeda. Marka maanta AMISOM waxaan u keenay waxay tahay sababto ah siyaasadda loo keenay AMISOM inay AMISOM lafteeda u sharaxdo shacabka Soomaaliyeed. Xamba jirta waa AMISOM maxay qabatay nin oday halka ka hadlay walaalkeena Salaad Cali Jeel, wuxuu yiri badda kulaa waa guuxdaa mana butaacdo. Macnaha sidii webi waa socdaa hadduu butaaco bad, laakiin waa soo guuxdaa waa noqotaa. Haddana AMISOM saasoo kale shacabku sheegeen uu yiri. Dabcan way jirtaa, xataa soo kale way jirtaa shacabka inay leeyihiin AMISOM shabaabka maxaa ku raaa iyo nimanka argagixisada waxba kama qabato. Arrintaas inay AMISOM afkeeda ku sharaxdo ayaan ka soo dhaadhicinay nin yiraa Simon Wangulu, ayaa maxaa ku raadaa ka mid ahaa ragga maxaa ku raadaa runtii aad iyo aad arrintan aan kala hadalnay, oo ah ku-xigeenka maxaa ku raadaa mishinka AMISOM, ninka halka jooga, iyo taliyaasha AMISOM General Paul Lokech, taliyaha maxaa ku raadaa ciidanka Uganda laftigiisa. Aadeed baan maxaa ku raadaa arrintan ugu soo hadalnay. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.